بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونعكسن داوريا وحد نقل صعود عن شاشة التلفزيون كسمنا يوسودي كجاي من يحرر تيستام على ده الجيسان وحد صدق كلامنا قد عوان كرتان براها بلشد عنه كل رحاي سومالي نيوز تي في يوتيوب كتويتر كيو فيسبوك وحل سوق على وقت قالوا يسوق بيجي نور وحنو ذلك كده يسوي يبدي سباق إذا كان ينام وركينا نوح ودي يا راني واحد عبد الفتاح اسماعيل مرسل وده بدأ وركينا وجود وركرو نوح كمدة كالفرد يشني لو أتناد قلها وسيرة الصومالي لان أو قدومينه مدحوينها الصومالي لان موسى بيح عبدي أي على قد ضاي الرمال الله حريرا نبت جليدة يوم مالقشقة يحرير كا أي الصومالي لان لا يلان كرتو طلال كأدون كإنتو دكلي حبناها أقل كسرة برلمان كفدرال كصومالي أي مانت الهرجي هندسية شرعية كحير كنا فضا قرنكا علي حاج والسميع وكمدة مشرحين تأوتر تمية كذا مدحوين لماذا مامل كبدلان aya maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Guddiga qandaraasiga qaranka Soomaaliya ayaa shaaciyay saddex shirkadood oo ku guuleystay saddex mashruuc oo dhismaya loogu hirgelinayo laba wasaaradood. Munaasabad lagu xalay masaaray Caaqil Maxamuud Cabdi Hirad ayaa lagu qabtay deegaanka Horfadhi ee gobolka Buuxoodle. Munaasabad lagu xalay masaaray Caaqil Maxamuud Cabdi Hirad ayaa lagu qabtay deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Hayn ee xarunta tahay Buuxoodle. In ka badan 100 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Sifa ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad loogu qabtay isla magaaladaasi. Wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa laga dareemayaa diyaar garowga soo dhaweynta musharax Asad Cabdullaahi Diyaano oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada Puntland u tartamaya bisha inagu soo aadan. Hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco imtixaan kaga qaaday 300 oo ruux oo u tartamaya 50 boos oo shaqo. Dowladda Burundi ayaa amartay in albaabada loo laabo xafiiska xuquuqda aadamaha ee qaramada midoobay ay ku leedahay dalka Burundi. suuqyada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa markii ugu horreysay lagu arkay dad carab ah oo dawarsanaya daawadayaal. intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon imikiyaha hadana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.